وزارد أهرمها جدها يقدميها قبلك كنت وان كراني وزيرك وزاردة علي حش يقدميها قبلك مدالة يقدو يحميه سكالد وان لما أنت وان كراني وحن مركها مر لبعد كتعسييني حالة دي أتكيت أكد عدي ليدو dadkii dhaawacmayna waxaan ilaahay uga bareynaa ilaahay inuu caafiyo inta dhimatayna allah uu naxariisto ee runtii dadaal badan oo arrimahaas ku saabsan ama su'aalo badan oo arrimahaas ku saabsanna waan ka wada hadalnay abniga maadaama gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha ay meesha fadhiyeen abnigaan ka hadalnay waxaan ka hadalnay xaaladda kale oo gobolka oo dhinacyo kala duwan taabanaysay wada hadalkeenina wuxuu ku soo dhamaaday is-afgarad oo runtii aan isugu soo dhowaanay is-afgarad baanu ku soo dhamaynay waxaana muhiim ahayd horta in xaaladda jirta aan ka wada hadalno iyo waxyaalo kale oo fara badan oo orgorosoonaho kacay inaan ka wada hadalnay ahayd waana ka wada hadalnay meel baana wax dhignay waana soo bandhigaynaa haddii alla yidhaahdo guddiga laftigiisa fadhi kale isugu noqon doonaa waana soo bandhigaynaa is-afgarad buuna noogu soo dhammaaday shirka xubnaha guddiga dhammaantoodna waxaan u mahad celinaynaa oo waxaan leenahay waajibaadkiina ayaad gudateen waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaad ku heli kartaa $5 oo kaliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.